bishan cibaadaad fara badan bilihii kale kula mid tahay. Laakiin nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu si gooniya ugu khaas yeeli jiray in uu soonka badiyo. Marka waxaa habboon bishan in la badiyo soonka. Xikmad baa ku jirto bishan waxa loo soomayo oo nebigu soonka u badin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xikmad baa ku jirta. Xikmadda qaar ka midana nebigaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo caaisha waxay weydiisay rasuul ilaahayow, bishan maxaad soonka u badisaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alayhi wasalam, bishani waa bil ay dadku moog yihiin oo halmaansan yihiin ilaahay cibaadadiisa. Laba bilood bay u dhaxaysaa, bisha rajab la yidhaah oo ashhurulxurumka ka mid ah, afarta bilood ee xurmada leh goonida ah bay ka mid tahay, iyo bisha ramadaan oo bishii soonka iyo cibaadaadka ah. Labadaa bilood oo midna bilaha xurmada leh ka mid tahay, midna ay bishii ramadaanba tahay, labadaa bilood bay u dhaxaysaa, dhexday ka baxdaa. Marka dadka badankood iyagoo moog oon kaba warhaynin oo cibaadada ilaah iyo taacadiisa halmaansan bay bishu dhaaftaa, sidaas daraaddeed baan soonkeeda u badinayaa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cillada labaad wuxuu nebigu ku cilleeyay sal alla alayh wasalam, wuxuu yidhi bishani waa bisha acmaasha kor loo sii qaado. Addoommadu waxay samaynayeen sannadka taacaadkii, khayraadkii, wixii la samaynayay baa kor la geeyaa oo kor loo sii qaadaa. saas daraaddeed waxaan jeclahay anigoo sooman in camalkayga la sii qaado. Iyadana waa sabab kaloo nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaha inoo soo baxaya waxa weeye, nebigeenna si aan ugu dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bishan ciddii kari karta soonkeeda ha badiso. Hadigii nebigeenna way salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo dariiqiisii. Arrinta labaad ee baraarujinta mudani waxay tahay, bishan markay ay kala badanto habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah xagga rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood, intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacdo kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa ilaa laba ruux mooye, ruux mushrik ah oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexaysiiyey wixii ilaahay gooni u lahaa, xaqii alla gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa oo keliyeeridiisa ah, ninkii wadaajin galay oo ilaahay iyo addoommadiisa ka dhexaysiiyey, kaasi ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan qur-aanku tilmaamayo, inna allaha laa yagfiru an yushraka bih, alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. ilaahay khalqigiisa waxa u goonida ah inaad u leexiso waa dembi ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. saas daraaddeed mushrik ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafayni waxa weeyaan, waa mushaaxin, waa cuqdadlow, waa xiqdi leh, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdaba dhigay, islaysgarab dhigay.
ولا فوقي وحن ماشى كفهمينا إلهي تبارك وتعالى الدنبي هذا اللي قال كوا أبوا وين وحى كم إذا إنه قلبي جا وتشرني وقول تشرني هدتك إلهي أدوم مديس مؤمنين تا مسلمين تا وهذا نعبت هاي حقد بعضه هيسا حسد بك وجشرة نعيب بك وجشرة ووحي إلهي ديدي تبارك وتعالى ماشى كلينا ماه مناسبات فربضن حقدك إيه على الحمد كوجشرة مسلم كأو هيسا وحي كان إسان ميلا فربضان إن أدله إن حريستي سكاقضو دنبدافكي سكاقضو حاليس أوقش ربي عذابكي سيح وقوبتي ستبارك وتعالى.